بسم الله الرحمن الرحيم كلتو عنا ونكسن دتك ندعمنا يوم مركز توا تشوكتان هالكني وسومالي أمريكان تي في ونسيت وصيدي كسوق بينينو استوديو هيك كوي على مجال ذا مينيابليس جوبل كا مينيسورا عرق أمريكان داو ديال سيد ورك بعد كم غلسن أضي تقام ديو كسر ذي سيد عشان بيش جرحت سومالن أي شرط راي أو قبتن وحي كسر صارين جو عمو دور قلبة كواسي أو كأدنا أولادة يقولوا فك أولادة كأوغن أما كألوسنا إن دولة بقبل كصل وذا شاسي دقنكو وحاي شيئا يو يسولن أفكا بيشنا كحد ليا إن قد بدو مهم سنة أي كم إذا هاين إن مركو هرسا دت كاسي غير صل دولة دا سمالن أي كج شيء قلت إسلام مركاسي نمسؤولية دا أي يدو دشة كقاضنيسو وحكله وحاي شيئا إن أنا يقيب كهين إرجده مدحينة موسى بيحي عبدي وهاتندونيو إن وان أي كده إحنا ليان سمالن يو جبل خصال أو أدريو عقاشة يجرد ذا يو أضي رقم ذي ذا جبل كاسي صال كسو كده بيشو وحي أفعت كشجن إن أنا يهبي راتي وكشرين كنا قب جلدونين وذا هذا لذاسي أما إرجوين كاسي أدريو مدحينة موسى بيحي عبدي وحنا مركاسي أي سبب ودجن يو عن كقابين كلسوني way aragnimadooduna ay tusayso in hore ay ugu khasaareen in meel ugu diray ama nabadeyn oo madaxweynuhu u diray go'aanadii ay ka soo qaadeen iyo natiijadiiba uu ku hor yimid oo uu ku gacmaseeray arimahaasi iyo sida loo arko shirkaasi jiraayd ee odee dhaqameedyadu ay qabteen ayaa waxa falanqayn doona oo aan ka wareysan doona Mustafa Maxamed oo garabkayga bidix fuliya markii horese Mustafa Saluu waad mahadsantahay Cali wayahay bal markuu horsa aan ka bilowno shirka jiraa'id ee beesha garxaj ay qabteen shalay sida orta markuu horsa ee horta markii hore cala waxa mudan inaanu markii hore samriyeen kuna aanu dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay dadku kaga baxeen xulaadaha ka jira gobolka sanaa sool iyo sanaa sool gaar ahaan markii horta waxaan aanu samriyeen iimaan waad la qabnaa dareenkaas aan qabtaan dhamaantiin waa arin aad iyo aad u xanuun badan ee cala sidaad u sugtahayba markii aan waan ka yimid Soomaaliland oo halkaan imey waxaan la kulmay dadkii oo aad iyo aad u dhabaqsan oo culada sool iyo sanaa ka taagan ay saameysay oo dadka qaar siyaasadeed u kala baxeen qabiil u kala baxeen reer u kala baxeen waxaan noqotay inaad marka aad halkaan timaado aad dareento qabiilkaaga iyo cidda tahay halkaan soo jeedo marka horta arintaas arin aad iyo aad u xanuun badan ayaa ahayd waxay gaadhay Soomaali oo dhan inay magaalada saad mooday inay soo noolaatay culadii hore aan soo afjarnay markii ay taas jirto calaw waxa loo baahan hadii jeer ismariwaagii jiray in horta meel uu ku go'o meel uu ku jabo marka aan dib ugu noqdo golada hadashay ama gurtida hadashay garxajis waxa mudda ra'yigoodu qiimaha waxa siinaya hadii jeer culays weyn ka dhigaya in garaadadii sool fadhiyay ayaguna u riyaaqeen waa markii ugu horeysay inuu aragnay beel beel u riyaaqday ama waa markii ugu horeysay aanu aragnay ifafaala iftiin nabadeed marka horta anigu waan bogaadinayaa runtii labada dhinacba qoladii arrinkan keentay iyo qoladii ka aqbashay labadaba runtii waxaan arkay inay tahay xal nabadeed oo Soomaalida lagu heli karo nabad waarta garaadada iyo reerahaasna ka dhigi karta ama garanaysa saamigooda siin karta Soomaalidaadna jirtaankeeda hor u sii kicin karta marka aniga horta runtii waxaan u arkaa fursad lagaga mid dhalin karo in lagu soo afjaro colaadaha hadda waaye dadka reer Soomaaliland qaybtood ayaa aaminsan in shirkan jiraa'id ee beesha garxaj ay go'aamadan ka soo saareen in ay lid ku tahay ama mucaarad ku tahay dawladda Soomaaliland arintaasi maxaad oranay aan horta marka aad eegto dawladdu waa maamul iyagu waxa ay adeegsanayaan magaranaysa balaankooda iyo qorshahooda iyo abaabulkooda gaarka waa administration waxna waa dhaqan laakiin Soomaaliland markii la unkayay wax la isugu yimid saddex dhadhaar baa la mideeyay wax la mideeyay dhaqankii iyo diintii iyo constitutionski marka anigu waxaan arkaa xubno kala gaar ah oo mid walba ku jaantay nabadgelyada qayb weyn ka qaato marka uma arkay iskhorimaad iyo litoona laakiin waxaan arkaa qayb kale ka mid ah dhirindhirinta calaw in maalintii la iska kala ergeeyo waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed marka waxaan arkaa anigu xal wanaagsan loo heli karo labada dhinacba odayaashan shirka jira ay qabtaan wanaag bay ka sheegay ay ka hadleen garaadada kale ee sul joogana wanaaggoodi bay soo dhaweeyeen mas'alada imika waa la isu soo dhawaanayaa marka horta shalayto waxaan eegayda wararka adduunka oo dhammaan eegaya gebi ahaan ummadda Soomaaliya arrinka horta u riyaaqday waana soo dhaweysay waana ku farxeen waxaan moodaa in mas'uuliyad wanaagsan ay maartay sasaareen gaar ahaan beelaha garxaad sacalow magaalada waad ogtayo dagaaladan waxa keenay sawaxan badan ayaa keenay waa markii ugu horeysay beesha isaaq hiil ay ka heshay beeshan daarood
وأنا أرى لغو فرح الموقت وهي مقالدة بحكة تاقني طلاقي يا داروضي طلاقي يا إساقي انت هو تاقني لكن هذا ما أنت وحنا أركنا إن أنا أرن كان أرن سير ذنبا أنا وحاين أن إنك إساقي أما بيل إساقي بيل كلاو داروضي يقول من كرتو كان ليدي كرتو داوعة يحنو كسو قاري مركا وحنا أركا وحي يرين إساق tension ki guudeen ugu si balaaran laha ee reeraha gaari laha ee deegaanka kala gaari laha ee culad iyo argoos iyo xumaan badan si fudin laha marka waxaan arkaa arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo anigu iyo umada muslimiinka iyo Soomaali oo dhan xitaa maamulka Soomaaliya runta marka la sheego soo dhaweyn 15 cisho qiyaastii ama 16 cisho ayuu hadda dagaalkani socday dad baa dhintay dad baa dhaawacmay guriya burburay madaafic iyo bilay baa soo meesha ka dhacay meel oran kan odayaashan shalay soo saaray go'aan go'aankan imika ay ku dhawaaqeen laftoodu oo soo habsameen oo walayti aan order runtii waxaad wadaa culadu sida loo abuuro way fudud laakiin nabad sida loo dhaliya muddo dheer bay qaadatay runtii bariyahan odayaashu way shirayeen waxyaab badan way isu dheelitirayeen runtii waxa loo haystay in odayaashu shirkan iska bilaabeen inta badan dawladda iyo maamulka laftigiisu wuxuu rabay inuu odayaasha iyo xagga dhaqanka ka galo inkastoo in dawladda laftigeeda ugu jirin strategic priority amba number 1 tii ugu horreysay ay ahayd aanay u ahayn xagga dhaqanka laakiin hadda waxaad moodaa maalmihii dambe dagaalku sii bilaabmay in iyaga laftigooda abaabulayeen xagga dhaqanka laakiin xagga dhaqanka ayaa waxaad moodaa inaan isu yara dheelitirnayn imika oo isaaqa laftigiisa ayaa doonayay inuu qaybahan kale ee kala jaadka laftigooda nabadgelyadii iyo ergooyinkii iyo wixii ay isu dheelitirnaadaan marka waxaad moodaa qaybtan garxaadisku laftigooda inay yar dareemayaan in culays xagga dawladda kaga yimi oo laga qayb gelinayn xagga ergooyinka oo laga yara maarta caabinayo iyagoo adigu dee siyaasada hore iyo gulif horan wax badan u tirayay marka waxaad moodaa inuu xoogaa gujin yari ay jirtay laakiin hadda waxaad moodaa guud ahaan dawladda laftigeeda soo dhaweynaysay inay maarta ergooyin ka qayb qaadato laakiin waxa ka maqan is dheelitirkii reeraha beelaha isaaq oo wada midaysan ayaa horta ku qurux badnaa laakiin garxaajisku sidan ay u hadleena waa si ummada oo dhan deeqday weeye waaye beeshan garxaajis laftooda waxbay ka tirsan yihiin dawladda xisbiyadooda mucaaradka dagaalo dhacay dad la laayay fogeyn la fogeynayay aan siyaasadda oo dhinaceeda lagala dagaalamayay waxa soo dhanbay tirsanayay marka malis odhan karaya iminka shirkan jiraadi go'aamadan ay soo saareen waxay kaga faa'iideysanayaan colaadda sool oo waxay markaasi doonayaan in ay xanibaan dowladda ama xukuumadda Soomaaliya maya horta u noqon mayso magaranaysa tallaabo ay ku helayaan guul gaar oo xagga siyaasadeeda laakiin sida garaadada ka muuqatay waxay sheegeen garaadadaasi inay ilaa 60-kii beesha garxadsida u ahayd garabsaar ambaha ku shiraan khaatimo amba gobollo kale oo ay magaalada saarimahoodu iska haarimay iska taxan oo dhaqan oo ood wadaag badan ay wada lahaayeen qoladan garxaajiska laftigooda waxay sheegeen inay ood wadaag badan iyo dal wadaag badan lahaayeen marka horta runtii dadku nabadgelyo ayuu baad moodaa inay arrintan ka soo dhirirayeen laakiin xag siyaasadeed oo wax ku jira ma jiro calow marna wax weyn siyaasadu waa xisbiga taagantay marna waxay taagan tahay waddanka laftigiisa baa u baahan maanta xal siyaasadeed oo guud marka maanta nina ku guuleysan ma inuu arrin xisbi iyo arrin magaranaysa nin iyo qof gaara keeno laakiin waddanku wuxuu wada baahan yahay guud ahaan dhaqan iyo siyaasadeed garaad iyo garaadlaan boqolkan nin ee fadhiya garaad jaamac wada ahee sool fadhiya kuwan garxaajisku dhammaantood inay si wada yimaadaan oo maanta ay badbaado qaran keenaan sida Soomaaliya inay noqoto degaan maarata nabadgelyada lagu hana qaado calaa ummadu waxay u baahan tahay waa nabadgelyo maanta waxaanu kaga duwanay ummadda Soomaalida oo dhamay waa nabadgelyo deegaankani waa nabadgelyaha laakiin colaadan maanta bilaabantay waxay nagu keentay magaalada dhammaan waxaanu ka soo shaqeynay 3 sano oo dambe in dib laysu su'aalo arrinta la isku haya ma dhaqan baa suwa siyaasad Mustafa warni horta haddii calaa horta su'aashu siyaasad kama maarmayso inkastoo dhaqan uu meesha uu jiro haddana arrinta siyaasad kama maarmayso dhinaca Soomaaliya haddii dhageysato waxay leeyihiin hadda nimankii demogaraasi USSC amba khaatimo waxa isku magacaanba amba SSC amba dawladdi daarooday hore dhacday ayaana weerartay oo magaraasi Dubai hadda noo imanaysay gas baan laga helay US baa halkan maraysay saldhigyaan heli lahayn halkan baa test lagu sameeyay fursadahaygo dhan maalinta yimaadeen election baa noo socday diiwaan gelin baa halkan maraysay waxa ayaga naga qasaya basically horta dacwadooda ugu weyn iyaga waa intaas nimanka kale waxay leeyeen dil baan ugu dhacay maalinka saldhigyaan dhaqankii qaanka geesiga ahaa lagu horkacay baa la tooganayay cidii laysa garamayna dawladdu maxay wax uga qaban weyday qof kasta waa ogtahay argagixisana lagu sheegay magaranaysa intaasan soo dulqaadeenay horta qolba dood bay fudisay magaranaysa marka horta in conclusion marka aad eegto horta waxa meesha ku jira anigu sidaan aaminsanay wax weyn dadka sool amba deenimanka dhulbaanta waa niman Soomaalilandra kaalin kow ka ciyaaray waddanku la laayantood ma soconayo ciidana kama maarmayso ciidana waddanka kama laha marka horta waxa weeyaan waa niman waddanka ilaan leh laakiin waxaad moodaa isaaf garan waa ka dhashay maamulkan ifka laftigiisa ayaa horta meesha ku jira dadba socotaan wax weyn dee qodobadii lala galay Cali Khalif Glein ayaan weli iyaga laftigooda xanaaqaad noqon la fulin marka waxyaabaha tabanayaan constitution-ka hana loo furo sool iyo sanaag iyo cayn
دوح كتشرة بها كتشرة يعني قيب جوزي هلاصي مركا عنو مركا صدا ويجوا إني ماشي ومال لندن دوني حقوق يوحي دربينا كهلا ما مرك وياه وقدمتي بحصل له حلنا بدأت سيلو جاي يعني أرتن يو وح كسر فرصة بع كده ما يصير من كان إمك جرادده أرت عادي أتبنو هم بلينا يا وحي سهرته جين وحي مدة دوبه نعينا هلام بأرت هلك من فلسطين لكن هو قيب يسام قيب سيكهل كان مدة سور سومالا وحن أرت على وين فهنا من كان دول باهنته كل حد سيد دولة هذه تليد بيسكويه إمك وحوي مامور بيسكو هيا وحوي كلام رصانة هذه كل حفلة ما كده حيا وحد مدي إمك الدولة يا مامور كان من كان الجرادين يقولوا بعثنا وحوقات تنشن أيها كنا لكن تنشن كم بحثنا حين داب كسومالن ما أنت وح وحنعرقها فرصة رباني إلى هيو كان ما أنت سومالن الجرب يبهن تيجي الجرب يبهين ما أنت قل حد زي أول يو يقولوا بعثنا بالجرب يبهين أبارة وضن كده عين عيش الله عين بجتة ما أنت وح هلي كرنا سامي قيب سوين كو محب بهين لحدي قضاء على خليف قرين لوفليو أرمان سولي سنة كهذا يعني مدة الله فلسطين وتصان وح مشكو كرهبان إن مقرنس حوجي سامي قيب سكوي هلا نخاطمه ما أنت ورجل ليس كرس ومالن إن بورد رضا صاحب عن واحد لو قف إذا سنكر شرتين كرس ومالن وأنا ما كان جرادا يلو بانتا مركا واحد فيلا يسافر جرد ولا أحسن كيرسل يجرادي ذو مصطفى واحد تاجين تاهر أنا قوسم صد الصنادات عرفت ما أحب رجي اللي قد لي لسانه لكن على صد الصنادات بان كود المنين أنت هدول ما هنواهات إما كل حكاية ما إحنا دونا نبض كود النواص مالن لكن أنا كتر سنين. مركا موقف كود ما أحب وإحنا دونا سد برسق الله وضه إيو سير النواص مايو إن حلب النواص مايو إن إسمه قيمس أنا سكوني بعدنا عرفت واحد مدد واحد الكود مركا لدرس. هذا واحد لدرس. دي أرتو على الضوض بوا حكست كيمانس. واي. مركا بوا على هرت بهال وضه فرست. أرتو مركا إنت كن نبض بينو كحلنا. واي. إن أنا كوسي ديران ما هسيد بحكي لي إنك أرتو وانا بض جوجل نبضت بوا حكست الواحد شو ده. لكن عرفت واحد سمعنا سمركا تعال وراه. يجي مدد درب كواعد كيد إن يسمعنا هالقاطان. ما قرته. إما جاي ساق يجي لفت جود واحد كواعد واحد يشوف يعني سول يستنى جي عين. يجي لفت جود ساق ولفت جود واللي كله واحد. واي ساق ولا ماشي ويد دكان وكلت شو ده. مركا إنه جو هدنا وده دكان هدنا الكونفرنس لسه يعندو إنه جو سمعنا بوسي تعال عين. طورت عرفت كاس سعر ماي. أنا واحد والله عرفت كان جرادده. سياسة دمارت يدين كح معانين حد ما أنت سو مالنا ويدين هبرانسا ويدين باهنتي ما أنت يدين كده تتجرين كلا كونستيتيوشن كي لحد قبعة على خليف حين داب سو مالنا وحكب هنا هذا تاسوي التكوين طلب هذا جت واحد وين كونستيتيوشن كصومالي علىو إنه سامي سنة إن بقيت الوسمي ترانسيشنال قفل متكلا قصو قاعد الوكيل الدولة قطبة كويا الحيرة الأسطورية أنت قبل نقوم كرتين أنت نقوم كرين كاسنو عادي مركا هذه تشر عن واحد ورلها والواحد كسته إنه قبلنا عرنا كسر مالنا لأن كل دم منه هذا سؤال يسناجي عين دون سؤال قدر دم ينكره كونستيتيوشن هذا دون سؤال قدر دم ينكره لحد قدر الدين سؤال قدر دم ينكره لكنه بتقليه ولا لا لا بد نعبه لا بد وياه هذه أول ما صرت الدعوة ذيك عشان أروح مستفع محمد أو فلقيني أرمها كسر اسمه هذا قبل كه سؤال قارحنا قامدي وقدم بي بيشة قرحجس وضي دغمدي ذو أي سوق بين تاني كله كان دم الدعوة ذيك برامج كانوا كائن تاني دبوا كل دون ذيك ورسا وحنا ذلنا هاي سيدايو نبت قليل